دالسون تي في إيش وراك إيش وراك السوكن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا معنا وناكسن داواد يالكسور دوادا ورك الساعات دا تيبيغة دلسن وحيدي كغاي ماني حروتي سردحي مغالا دا مقدشو قد بضاد كو داوان دون تان نوا حاكمي دحي لبانا دا بارلمان كالصوماليا كلنا مانتا يكو يلانا يان حرونتو دا مقدشو وحي كغا دو دا يان حروسات كا وبارلمان كيسي مدد دا تضوات كا هيدي كدو دا يان قار كمي دحي لبانا دا بارلمان كا يكوسي قلقل maalinta sabtida la soo dhaafay ayay kadib markii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay doodood ay sii wateen iyagoo ka dooday xor xisaadka baarlamaanka uu yeesho iyagoo qodob ka mid ah todobada xirroosaadka baarlamaanku leeyahay qaabka bedelay halka qaar kalena lagu daray qaar ka mid ah xilibanada ayaa waxay sheegeen in doodoodu maanta ay soo gabagabeyn doonaan wax badan laga bedeli doono xirroosaadka baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay Bashir Garaad oo ka mid ah dhalinyaradii abaabushay sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha maamulka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ayagu ay isticmaaleen waxa loo yaqaan social media si bulshada reer Ethiopia gaar ahaan kuwa Soomaalida loogu abaabulo kacdoon ka dhana Cabdi Maxamed Umar Garaad ka wareysii CCTV ga dalsan waxa uu sheegay in Cabdi Maxamed Umar intii uu maamulku wahayay oo dadka Soomaalida Ethiopia uu kula kacay dil handadaad iyo waliba kufsi waxaan u sheegay in arintaasi ay keentay in iyagu ay ku dhaqaaqaan arintan looga soo horjeedo maamulkooda warka soo baxay maamulka Galgaduud ayaa waxaa lagu sheegay hanba la mamnuucay jarida ee ganacsiga dhuxusha kulan ay ku yeesheen dagaalka deegaanka Bocol oo 30 km u jirta degmada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud ay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada waxa ay halkaasii ay ku yeesheen sidii dadka deegaanka looga dhaadhicin lahaa jarida dhirka isla markaana ganacsiga dhuxusha Sheekh Cali Faarax oo soo ka mid ah dadka deegaanka lagu magacaabo Haragabo ka tirsan halku kulanku ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in 11 qodob la isla meel dhigay isla markaana maamulka gobolkeeda degmada looga baahan yahay meel marintooda qodobada 11ka ayaa waxa ay qusayaan in la jiri karo isla markaana aan laga ganacsan karin dhuxusha gudoomiyaha degmada Galgaduud ee waliba duqad Dhuusamareeb iyagu kulankaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in go'aankan la meel marin doono hay'adda lagu magacaabo tala soo jeedinta ayaa waxay u jeesay dawladda federaalka iyo maamul goboleedadu inay dhameeyaan khilaafaadka u dhaxeeya si loo dhameystiro arrimaha ku saabsan waxa sababay khilaafkooda kulan shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay soo jeediyeen in la dhiso maxkamad dastuuriya si meesha ugu baxdo qisqabsiga u dhaxeeya madaxda dawladda Soomaaliya hadii ay soo baxdaba taas ay ku sheegeen madaxdii ka horreysay ama dawladii dalka Soomaaliya ay isku qabtan arrimaha siyaasadeed loona baahan yahay maxkamadda dastuuriga hadii la helo in arrimahaasi oo dhan ay soo gabagabowayaan daawadayaal warkii saacadda oo ka daawanaysan TV-ga dalsan xaruntii saddexda Muqdisho anigu shidan la socodsinay tan iyo kulantan dambe sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Dalsun TV isha wararka sugan